kulan dood wadaag ah waana lan ku hadalay sidii lan yaraay lahay guurka degdeg ah iyo waliba geeka la ku qabaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Kulankan iyo waliba ku qayb galay afayeenka malaagyada Koonfur Galbeed, malaag Deerowa iyo saas oo kale qaybo shir duban ee bulshada haweenka dhalinyarada iyo ana meelasaytiya ha ku qayb galeen ururada bulshada rayidka Koonfur Galbeed oo saas oo kale matalaasiya gabar ku dareertiya Bay Wamana oo inta badan ah ku hadlayaan isla markaasna aan dhagaagayaan arrimaha haweenka Koonfur Galbeed. Kulankan dood wadaagaha ayaa ku saabsanaa sidii dhalinyaro ay lahaay guurka degdeg ah oo yaa geeka la ku qabaday Baydhabo iyo waliba anku horeentii meelasay ku hadlay malaag Deerowa oo uu siina baaqyo shal duban hanjadii dhalinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarada Koonfur Galbeed intii anka degdegna guurka waan iyo ku fiirsadaan waan uu isaga tilmaamay guurka intii uu seeya mas-uuliyad adag lambaahanya kooxil lusku ku saara. Saasoo kale waliba meelasay ku hadleen ahaana kumid ee marti sharaftii kulanka ku qayb galeen waanayo dhalinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan Koonfur Galbeed iyo kala dardaarmaan antiyo ilaaliyaan mas-uuliyadda qoyska waana isla markaasi xil usku saaraan arrimaha qoyska isla markaasna iyo ka degdegna guurka ciyaalka yaryariiska waana saasoo kale waalidiinta Soomaaliyeed gaar ahaan waalidiinta Koonfur Galbeed iyo hanjeediyeen baaqyo shal duban oo ka eedan anti gabdho lanka qasabna guurka degdeg ee qofyoon fadaana lanka darna. Sida maanta aan aragno baadalka waxaa noo fadhiya gabdho iyo wiilal da'yar intaba aan rajaynayo inay wax weyn ka faa'iidi doonaan warkii oo dhanna waxaa qaatay walaaqa oo waxba kuma istagin meel walba wuu koobay. Marka wixii hadda ka dambeeya doodaasi furaynaa, laakiin anigu waxaan isaga soo koobaa xadiiskii nabigeena sallallahu calayhi wasallam, man istaaaca minkum lbaa'a falyatazawaj faman lam yastatic facalayhi bisawm. Maxaa loo yiri ninkaan awoodin maxaa loo dhahay minis guursada mar dhihi waati hadda lalahaa bakaarto buuxin ajaabko buuxin lama aadi jirin. Gabdhaha Soomaaliyeed marka dhaqankeena saliim waxaa ka dhigi jiray waxay ahayd waalidiinteenni hore way fakeri jireen dad oo odayaalo caqli badanaa daji jiray qorshaha waxay sameyn jireen si guurkaas u adkaado boqol geel iyo qori iyo faras gabar laga dhiibo dheedheer ma loo soo fasixi karin sidaas gurigaas ku joogaayey. Laakiin gabar hal qalin xataa aadan ka dhiibin sheeg hadday ku keento iska fasaxa. Marka anigu waxaan qabaa gabdhuhu ha guursadaan ayagoo bislaaday, bil aan bislaata leh ha la guursado, mil aan bislaan haddii la cuno, haddii qaraar iyo ceeriin waa lagala kulmi karaa, inta waa lagala kulmi karaa. Marka waxaan leeyahay haddii wax su-aale aad ka muujinaysaan oo su-aale ka jirto waa lagu soo celin kartaa haddii ilaahay furanta haddood. Dhammaan mas-uuliyiinta inta fadhiida dhalinyarada siinsala masalaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Bacdi salaam, anoo leero magaca Zahra Cabdulaahi Maxamed oo ee dhalinyarada reer Koonfur Galbeed. Wayba eedan ka faraxsanaanteen ha ku qayb qaaday barnaamijku oo ku saabsan haweenka. Su-aal aan weydii fadiyata meeta salinku gudahu koro caqabada haysata bilaanto ah lan oo geeka walbarada haya oo walbarashadiis meel dhexa ag maraasa oo laleeya guursooy guurkun degdeg aanu nido wadawaybua waalidiinta oo aqoontiyo cilman lahayna i waalid cilmo leh mayba weydiiyey malaaqaana se anku gudubu korna caqabadana haysata oo mar walbana inidaw teegno oo nalay guursada uun wala baradahayna dhalinyaradii dalkan halgamaasiya ena mayba fadaayna jiilba jiila ku dambooyo dadku ununoo dambooyo unin unun hormariino fadaayna siduun dadkani ununoo horeynin hormariyeen mayba faday sidii ununku gud u fadna caqabadun guurkun degdega ah mar walbana inidaw surinyo oo lalay bilaantinay guursada. Haliinti kootan hajeeda may bata guurki degdega sida liin ku gudub kulo ilanka hebelow may liin dili intii la guuro wal ku feylay talamaadan hajeeda may baa gabdhi may ba jaray duruuf haysa
xidir qaar ku faa'iideysadaan duruuftaas daraadee gabeertoo da waalidkeed duruuf hayso maybaa ku yaaba inta in fiirin duruuftaas iyo ka jiraan guurka dhibku ku kooyo koro mase dheefti lay in fiirin duruuftaas ay gabdho ka jiraan maadaama yaraay hay guurki degdeg ee gabeertaas ku yaaba inta in aan ko kal oo balwid se kal ay guursato duruuf duruuftaas ay si xalin kale koro oo gabeertaas la dhinka dhisa koro mustaqbal fee eedan ma sintii dhamaan habbeeb galyaalka shirka dhamaantiin way seen lana assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh salaan kadib barnaamijka dadajinta guurka insha allah may jeela wal yar in aan ku tataabado jidid badan yaa ka kooyaan dadajinta guurka gabar shaleed iyo ma ah wiil naftatiyo ka jaraan xaq caafimaad markii lagu fiiriyo xaq dhaqan markii lagu fiiriyo xaq diini markii lagu fiiriyo intaba sadiida saguur korta ayaa ka qotomo caafimaadka shee markii uu ka balaawno gabarta 17-18 ka guursatay itan 18-18 ka guursatay shal dawayn gabarta yar oo guursatay oo 18-18 ka guursatay maybo markii ilaahay u badsiyo aanba ilmo siyo dhalitaanka iyo walaaga iyo haysamada cunuga markan koreeyta may ku kulmaasay dhibaatooyin badan oo xagga caafimaadkeeda iyo jirsheeb tan kala hadii aanu fiirino da'da guursashada oo islaamka sidoo kale qabo gabarta maybo hadii ay baalugto marba baalugto oo ka baalugta da' yar sida kutubadan ka qoran 9 sano yana nin sheegay hadii ay baalugto gabartaasi ay baalugto may ka bay sharciga in la guuriyo kor dhaqanka Soomaaliyeed gaar ahaan dadkan ha ku jeeda reer Koonfur Galbeed guursho ma in badanya gabdho oo 15 ku bilaawda ilaa 17-18 waqtiyin dambe oo kooyeen walbarasho badan kooyti gabar 24-28 markaas ka baad guursada ay tahay walaalahay taas tan nasiibka leh oo walaal baratay oo iyo hadhawn ilmoosha iyo walaasha dhan xanada korto magalka lanka 20-25 labaatan ilaa manki yaraada jirti waagii hore mayna sabab aan haytay baadiyaha si fogaalka noolay cunugu soo xoogan weelana gaalab ceelka aan ku shubo korne xoogba aan weelana naagmalka darajar hadda weli bashal dawayn lanka 30 jir ka guursadi mis damaw ilaa 78 ku deerow mis damaw lanka markii isu soddon deeralay guursada meesdama hatta amri degdeg male laakiin ilmaha yar yar guursadeena 18-17 ka guursadeen oo raga ah iyo naftatii intaas dabaatay aan ku qoyas haska do dabaatooyinka hadda la ku awaadahay guurka degdeg ah oo barnaamijsha leen soo biyay wacyi gelin la ku fadaayo ujeedada leen soo biyayna saaseeta markii uu naxab ku gaano may sababay sidii arrimood oo isbiirsatay sababti koow markan koreeyta gabarta amba wiilka guurku isma lahayn may lahay waalidiinta lagu sugay gabartay lanka leen guuriya wal toojiyay lanka gabartaas oo la daraw xaq diiniya lagu fiiriyay xaq maaliyada lagu fiiriyay dhankasta lagu fiiriyay markaas gabartaas awshe ma in dooray lankii soo markaas uu islay gabartayda guriga ma ka naqdaa soo ko dhaqade lay yelin dooray jarin arintii haytii wal ku bahay aw mal soo biya halkan horta yaal Facebook wala era la soo biyay gabadha markii
دوكسي دحكو بها صبر لنا هرير لسو بدي ماي أرغاسة قبرتيتا أو خطك بكو بها انكو بهاني همين والبب أبو كهايتو ديغاسة قبرتي هذا وقتش انسوغي لهايتي مقفهان هولا لهايتي مال سوغاسو ماي بلتا كتانسو انتي ملايكا لن أول بل كان غورتن جليا رأس داس أم بكوكلا إن أدير كايا أم بابتشاها قوي خرطة قور كدك دك وحيارا شانو ولا غاسا كومد ماي كلا كومد قور كدك دك ولا شاغان شانهاي أولا حولا قمنا أو ميلك توسو ان لهاينا قالا قمنا لو ان قمنا سد برد الدنيا لرأي ان لهاينا بكارتي سنبونو قبر مهو تالان hadda galko inta dugsiga la dhakada iskoolka la ku baha idii aysa in jaro ku amahay miiska falan gabar oo yaro ayaan sidaas oo kale la arage awki ba qortelin ku jarati in ka fayl waay oo aw lan kaan sheenada heer ay daro yala tumi sidd tumi afara jart marka waalidinta malka eedo dhamay ba isku leh dhalinyarada iyo an badan iyo sheenada ayaan marka ma in baahanta in weeyi gelin loo ku soo biyo la arag gabar yahay xeer aad harta dhaqato oo maskaxdaada shalgoto wal barato ilmooga xanaaneysato mas'uuliyadaas reerkaas lakiin dhigo madeerna roog in leer ku raasay way taa su'aaliye markay naftatiye may ba kala taab ka ehtiraame wiilkan aan la kooy maadaama aan wiilkan la kooy haysay aw ka lamad geysadeey tambarade la batol ro xama gabarti ta xamara guri la kala galay ma er kord de waleeyda anti liboli lahay isku si dhibaatooyinkaas badan ya jaran oo ka kooyas guurka degdega ah ona dhaqanka ma hayna dhaqan aan leenin dhaqan ko may ona leenin may buu gabarti in marbadul ba la xifdiyo waalidinteeda xifdiyaan walaaladeeda xifdiyaan hadda walaay dhoomal ku taabay gabar meel walaal sharoogo suriyo harta ma la surmaan waagi hor walaal shee inta fadhiya mayba inta la fadhayda aan bumahay walaa wadeeb guriga balashayna aad iyo aw ku mayba leen inta gurishay jeysid lahay guriga roogta taa sabar roma la rahay waxyaalo duruuf ee badan kalfa waagi hor is aragtidooda yaraayti hadda may la helay boobelka ma la helay aan inta fadhi gabartay ay baal fadhiida masada la qore wiilkay Faisal dhaayo oo gurushay isku roogo masad leen qore mayle tayaba leh hordhaan meel ka dad shukaan sida jiray hadda gabroogana dad shukaan sadaay Faisal oo meel asin ka qoyan leey Faisal baabursha qaadan baa lugaya sidii isku qoy kor dig gabartay hadda la idinkii la roog di ma roogt ilaalinti badanaayti wal ku dhaafe hadii una odayaalkiin ana hadii una waalidintiin ana maysinka booriyane guurka degdega ah hal mar faa'iido leey ama halka mar is faa'iido leey hadii aad ku qofto ama zerna ka dheedo amba dhibaato badan qofka ragay ee balaanta mishal saaraw shahwada isku mad ma kool labaatan sano tumay shan sano soddon sano intii ku deerawba hami noocaas badan ma ka jaro gabarta tumay ilaa maal tumay sadde laha deerti iyad ilaa dhaladan toona wal ku noogsinyi toowing idda roogde tumay i toddoba jarte walbarashadeeda ka mashquulsanto noocaas ba ma ka mashquulsan maysin kala dardaaramaan hadii aan odayaalkiin dhaqanka ana amba waalidiintii ana guurka faa'iido waay goorma way markii faa'iido leey waqtigaana hadda seen sheegayaa markii aad ku qofto ama meel xun ka dheedo nooc kasta yaraadeen hadii yarta hadii weynta dhaftatiyo intii baad zeena ka dhilay tal isku guursaday ka taliyaan may kala seen kala taliyaane guurka ciyaar ma ah hal qos dumi wa may lamadeya bulsho oo dhan burburti marka bulshadaas intii burburi lahayd awooda fiiri awooda jismigaaga fiiri awooda maaliyad fiiri awooda aqli fiiri marka aad intaas miisaan mooya saarto
هذا الله لا أما إسيانتي إسرتو صاحب هذا الله تلتو قبري هاي ويلي هاو مركز قرسي لكن انتي كهرية تقولك إلك دق دقني لما داس قضبا يا كدكانا بيس ان كدكانا آساس ان كدكانا قفك مسلم كأه أو أم قبرت مسلم هذا وحيالا أنك حم أو جرشة ولن دماؤ مسكح ده ولن دماؤ عبادة ده ولن دماؤ مال شة ولن دماؤ ما يبوا زنة دواه مرك ولا الله ولا مركز زنة اللي يمكن خرس هذا أو أدينا مركز ديرتي والسوبية بنانت لكن هذا أير سماغا يري عقلغا يري علم هذا مهم باركورن مسؤولية دلكين إن مدي هذا قاعدة كورن بلان هدي أتى كهر أو ما يقولوا هدي أدين أو دايرت مسؤولية در قبرته بني آدم إلا كسي الدنيا دو ولا دي بمايل ري بني آدم كان كوري يا أنك قارسم قفكو بني آدم كمايل ري لان كان كدمع بدن لانك بني آدم ويديو لان كان كديو بدننا لانك بني آدم ديبيو ولا لكي ديب هاي قبر إسلامت أو بني آدم أول هدي هذا أودي الله إن مال أذن هاي سنة هدي أودي تبر تاب أن هاي إن أو سكو تبر يرتا هدي مسكح هذا إسلام أركي يقول له هذا يرفض لكي نقو هذا سكو حنا هذا سو قبر إسلام إلو كبوجي فلاس دربان سيادة دكان سيد كهر استجابي وأنا أنت سنة أتى إلى سين بركاية وإدها أس أستينا كما نقى جبروغان الشرف تبضن له أن أبيارة إنما إلى فضان الشرف بضن قيمة بضن غني هو هذا خاصة جبر الصومالي ما هي أن جبر قيمة بضن أو شرف بضن جيل لكوديبا فرس لكوديبا قر لكوديبا ذهب لين جلاو كل قيمة يوا لكن ويل كير إذا أريس أنجرده أبو آمي أول كلكين كأول نهدي هذا قال أنت قبضته والد كان جيت والد كينا الشرع يسوي إلى عليا وأره يبا ودتيز كسيل كأره هذا مشاكلات بدن إلى سب كوي جور كينا فشل ما شرع الإسلام كي أنا وإني جور قاس دسم الله إنك تل قرينا وبابه سدا سيد رادتي ما يصير لنا إني سندد لا إلى لدان شرع الإسلام إلى لدان دغن كينا أو سن الله يتن سو بناء كل جركين سن إلى لدان إني سن إلى لدان عاف مادكين إني سن إلى لدان والبرشيدين ما خيار بدن روك ده علم جمايل هن تلك قاره العلم يده به هين سيم قرضا سن كهره إن شاء الله قالوا dadka muslimiinta waxyaare muslimiinta banaa mabalay kibraari iyo xishood aan lahayn hadana may buu adiga lanka walbardaay ina guursado oo lamadeed booda dadii isu galo cilmiga isu wadaay mu wada kor mas'uuliyad gooni ah koraas intii baan aad gabro laga koobay gabro maga koobay weelil iyo gabro la dardaarmay wacyi gelin ha waata waalidna ma waata oday dhaqan ahaan waata maybu waa guurka halanday guurka walandayde mustaqbalka qor dhan waa adduunyi aakhirab may kiirinya guurka guurkaaga hadii soo bad gabar saaraxdaada guursato wiil fayle oo ahluddiinada guursato oo wiil oo dhaqaalahaaga iyo anay aaytinka ku fikirawada guursato wiil gabar fayle oo anay idiisu ka aamin karo ubadkiisu dhalay xanaanay korto tarbiyay korto isu guursado الدنيا دلهم ما يبواها انت ساك كوبنت انت يا الدنيا داك كوبنت هاي تدي عيار عيار فيسبوك وقف كل كو ارغي ادو سلا بلا كا ان لا كاتو ويلياو ادا بربرسنت غبر يا ادي ان سداس لمده مرك انت اساسين كوبابيه غبر كغور سدن تومن ايشان تومي تدبا تومي الي تومي سيد لباتن كغور سدن ويليشن كغور سدن labaatan ilaama laatiin sadde laatiin afar laatiin shan ku guursadeen sida caadanin haa jirta dantii intii guursada dil tarako leer aad meega sanan ka guursati magal oo labaatan ku hoosay guursadi araw dhifinaadiraan liin aragay dhaqankeen
gabartumi shan ku yar guursateena dhifinaada raaliin arag dhaqankan waa markii lays weydiin oo la roo aad sanadka ka guursatay inta jartay markii la keen guuriyay is weydiina in elis ahantaas ahneen baas hordaaba ku fikirni marka una sidaas aan ku fikirni dhaqan ahaan ku fikirni diintana hoggaamiyaasay ku fikirni eedeeda ma